bishan Ramadaan ka dambeeya ilaahay uu ku roon yahay aad maanta ciidda la iiday waxaanu la haraynaa ma jirto hadalkaas waa hadalkii garaadkii hore maalintii ciiddii la tukanayay ee magaranta salaadii soonfur ayuu ahaa garaadku wuxuu sheegay wax alle iyo wuxuu la hari doono inaanu jirin haba yaraato inuu diyaar u yahay بل هذا الكجرات كود مودي أنت ورين كون أكسين هي ما شاء الله بل هم تداون يسجنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل هذا استطاع الملك سدوني دافع لك جوك ترى بركة المقال سب سود الصاحب يا مرت كل شيء نسمار تلا ديت واحد قاعد سنة تعود المقال كنا الله يكرسه يوتيوب كنا سبسكرايب كرسه برتني فيسبوك عبد الشام عن تدكوا سبنا فلو يلاقينا سوق درتو أدي أدو ما سنت صاحب يا مرت كنت رجيم أدو وحدوني ها إن لبارة نوك على قاعدو أرجع كسب حي جنات هذا يمقال الجروي garaad jamaa garaad cali uu hadlay hadalkiisii hore oo imika laga joogo waxaan ka badnayn toddobaad meelaha toddobaad iyo barbi noqona soomaalinaya iyo hadalkiisa maanta oo isku soo beegmay labada erayba saaxiibyaal doonayaba maanta inaan kala qaadno duru istaagno ugu horreyntii madaxda sharaf bay leeyihiin garaadooduna sharaf bay leeyihiin qabyaaladii reer ka hadlamayno dee magaraansa waxyaabaha reeraysan inaynu ka hadalo magaraansa waa anagu qalad waxaanu dee magaraansa qof wax tabiyo qofka wax tabiyo qabyaaladuna ka madax banaanada fiican hadalka garaadka ayaan doonayaa inaan dul istaago hadalkan la sii badiyo ma roomaanta garaadku maalintii iidii uu hadlay waxa uu sheegay inaan wax alle wuxuu la hadli doonaa jirin maalinta iidii baxday wixii ka dambeeyay weerar iyo difaac wuxuu yahayba inuu diyaar la yahay maanta oo magaraansa ay taariikhdu tahay aan ilaahay 3 May wararka soo baxay wiilasha soo baxay 2 May ayuu soo baxay magaalada Garoowe waxa ku kulmay ismada beelaha hartee walaalaha dhamaantood ayaa ku kulmay qaran joogi qaar joogi waa jireen garaadku waxyaab badan oo magaraansa ayuu halka ka sheegay hadalada ugu muhiimsan ee dul istaagayna waxa weeyaan garaadka hadaladiisa aynu intaynaan habaasha korkeeda isku horeysanay inaan ku heshiin ilmada reer dibadda inagu joogna ah shiino iyo hadalkii garaadka maalmo ka hor ahaa cid iyo dhul wixii weeraraba tiyaar baan nahay labada eray ayaan doonaa inaan isu keenno oo ma la oran kara garaadku intii hore ka soo hirtay asuulo uu soo dhawaaday mise waxa la oran kara garaadku awooda reeyay mise waxa la oran kara garaadku waxba fahmin saddex arrimood saaxiib aan doonaa oo kala qaado ee ugu horeyntii aad uun halkan ka joognaa dad soo gaadhay muqaalka aad la garaysay kara jinya aan garaadka hadalkiisa kii hore iyo kii dambe isku xidhan aan wada daawano wixii bishan Ramadaan ka dambeeya ilaahay uu ku roon yahay aad maanta ciidda la iiday waxaanu la haraynaa ma jirto hadalkaas waa hadalkii garaadkii hore maalintii la tukanayay ee magaranta salaadii soonfur ayuu ahaa garaadku wuxuu sheegay wax alle iyo wuxuu la hari doono inaanu jirin haba yaraato inuu diyaar u yahay bal hadalka garaadku mudi intii hore inuu ka wanaagsan yahay maasha Allah bal aan wada daawan isagana la haraynaa ma jirto walaalayaalow intaan wiilasheennu inagu isku dhiman dhiiggeennu isku bixin intaynaan intaa ka badan ayan dhiman intii dhimatay dhowr boqol oo wiil baa isaga keentay iyo gabdhaba guryihiinna ku noqda guryihiinna idiin tilmaami mayn waad garanaysaan hadalka garaadku waa hadal maanta marka loo eego wanaagsan boqolkiiba boqol aad iyo aadna u bogaadinayaa waana markii koowaad ee garaadka inta dhibaatadan bilaabatay markii koowaad hadal noocaas oo kale uu ka soo baxo garaadkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay baan leeyahay hal maadan doonayaan dul istaago halka maado ah inaan garaansa aan ka dhawaajiyo ay noqonayso Soomaaliland ama beelaha dhexe Soomaaliland dega ma waxa duulimaadku iyo guryaha beelaha walaalaha Ilbaadeen isku deegaankeena aanay leeyihiin mise waxa duulimaadku yihiin dad gooniya mise waxa duulimaadku yihiin xuduud dawladda Ingiriiska dhigtay 1906 wixii ka horreeyay ay Soomaaliland doonaysaa abshiga ugu horreeyaan doonaya garaadka horta uu mahadcelinayaa garaadka si fiican buu hadlay maasha Allah hadalkaas hadal soo dhawayna anigu waan soo dhawayay weeyaan hadal intaa ka fog waxyaabaha hoose uu wada loo geeyay wixii ka soo baxay laakiin hadalka warbaahinta lala soo deegay wax la hadal caadi fadhiisano dagaal baan ku jirnaa waa dagaalamina weer baa soo noqonaya laakiin hadal wanaagsan weeyaan waxaan wanaagsan waxa la yidhi ninku qacani wixii caanada ta dabadeed uu qabay wax kastaaba ka hortag bilayn ka dabatag male waxaan aaminsanahay boqolaalka uu sheegay garaadku inay dhinteen dhinaca doona waxaan ahaadaan ama Soomaaliha ahaadaan ama iyaga waxa ahaadaan
أنت عينك بدنين اللي من دون طمانت هذي اللي بعطيك على العضو أنت عينك تاجن استحجبارك إذا فرجبارك جبارك إن اللي من دونان هذا محا حلا ساو قرأتك شيء واحد من أكسن واحد كستهابك ورتقب لي أنا خرطقه أجيبون التناسلان يدل كودي تد كودي من سدان سمار لأن هذي تد كلي بعطيك وشيء اللي بعطيك ذاك ديسو هذي اللي بعطيك شرتوين هذي اللي بعطيك شرينا يعني مقرن صاعي أسيد هروح ودي أقول حب بدنين وضح هذي لكن اللي بعطيك شرتو واحد كستهاب ده واحد وحبيت ثمانين ولا الحين إني واحد طبعا حق اللي يهني oo inaba tabasho inu ka qabna dawladda Soomaaliya in garan saaraha kaga taagan in ka soo galo 1990kii in iyaguna tabasho aan Soomaaliya ka qabno kale sida Soomaaliweyn inoo shaafin weyn inoo shaafin weyday ee madaxweynaha yimaadaa inuu leeyahay maamul Soomaaliya ama maamul Soomaaliya ka mid inuu leeyahay in inaguna taas u kala qaadnaan qurux badan inaan xisaabta walaalheena la xisaabtano wixii dhibaato lagu hayo laga daayo haday international dunida tanaska loo sameeyo halka iyagu marana aan wada marno haddii Soomaaliya weyn nagu celiyaa haddii Soomaaliya noo deeniya baa diyaar loo wada nahay ayuna agsanaan leeyahay tabta maan Soomaaliland shacabkeedu ku taagan yahay inaan ugu sii taagnaan hal maadana garaadka u dul istaagayay wax leeyahay garaad nina saaqo guriga kugu haystaan ma jiro nina saaqo kugu soo duuleen ma jiro nin raashan saaxiib u doonaya la saarad inuu la wareegaa magaalada saal fuuqada ku yaleen u qaataan ma jiray system iyo dawladba kula dagaalamaya systemka dawladda asan wax ku tarjumaya aragtay in 1990kii shaqada qaadanay ee adigu saxayday adeerada saxayeen awyada saxayeen ee boorma lagu soo gaaray oo joog baad u haytaas ee ninka raashan saxaaq guriga aad leedahay kugu haysta ee kugu yimi ee kulal asaalad ala kulale dhulbahanto ana ay asaalad loo dhulbahanto ka tan kulay uu ka gardan yahay xabad baad jeeday xataa qoortka goysagu taagan ee taasna garaadka taasan kale yahay inkastoo aan garaadka daan ugu soo jawaabi karin oo garaadku garaad sharaf iyo karaamiga madu yahay madaxdeena iyo madaxdeena karaamaynay wanaagsan tahay karaamaynayo siga beelahiisa aan maanta warka farxad dalana aad baan soo dhigay garaadku waxaan malaynayaa tanaasulay tanaasul baa hadalka ka muuqda alaan ha ku barakeeyaan leeyahay baladuna dareenka garaadka si kula muuqato komitiga nugu wadaag oo bilaa caadifada oo bilaa caaya oo bilaa qabyaalada qabyaalada halka uma soo fadhiisano reer iyo waxyaaba caynkaas idin cayna uma soo fadhiisano balaad finkeen oo reer uma furna wixii wanaagsan dadka isku soo jiidi u furan yahay wixii xumaan in laga hortagin uu furan yahay wixii madad deelana diyaar baan idin la tahay aad baad mahadsantiin balan saad aragtaan la wadaaga muqaalka muqaalka idinku madan waxaad ka tagay salaam alaykum wa rahmatullaahi